قار كميدا دلنيرا دا مقالة دا بربرا ايا سي اداقوغا حالي دعوات دا قدوميا حسبيغا اوعد فايسال علي ورابي او قدبية كوبيشة كدورشو يكا سومالي لان دعوات داسي او كوسا حبسان مايرا دا بربرا ايا قبيلة او دوانكو بيري حسبيغا محافظ كاهي اي كلمية دلنيرا دا ايا وليبا سياسيين ايا شاقي اينا ايهين كوي اياغو مايرا كا مقالة دا بربرا سو دورتي وحاني شاقين انا ايو تاقير سيهين حسبيغا ستو او يساقو غلو وحاني شاقين ان حلقان حسبيغا معارض كاهي اوعد وقتيجي سي او دمادي وحي انتاسي كدرين in Faisal Cali Waraabe isagu u dastuurka Soomaaliland jabiye oo markii saddexaad uu tartamayo jagada madaxweynenimo sida ay dhalinyaradan iyo siyaasiyiintu hadalka u dhigeen een waxaan ognahay Faisal Cali Waraabe inuu xisbiga uu cid uu ka dhigtay NGO suitcase party oo ku shaqeysto oo Soomaaliland kaga shaqeysto waxaan leenahay Faisal Cali Waraabe tii aad kaga shaqeysay xisbigaago labada maayir ee gabiil iyo berbera ee waxaan u aragnaa inaad jeedadooda aad baaranayso oo aad ku socoto xisbiga wuxuu noqday xisbiga kulba dadka ku gooraado godkii waraabuhu ku jiray waa noqotay waxaan ku leenahay hadaba anaga maanta daawad ku soo ogina hadaan la dhawaadeeyo Soomaaliland anaga ku daaweyna anaga mustaqbalkayga ku weydiina anaga maanta maxkamadda ugu gudbina daawada sheegiso mid la mid ah waxaan u maleynayaa kariga ka isku xulisay in labada maayorna waa haldoorkii Soomaaliland mar labaad hadaan ku celiyo waa ifqoraxda soo baxaysa ee uu soo jeestay Cabdishakuur oo ah ninkii ishii Bebraay lahayd oo maanta uu xaqabadka badan la maayorka Soomaaliland uu xaqabadka badan leh oo haddii wadooyin noqotay haddii dad caawimo kale gobollada kale ayuu caawiyaa maanta wal ayaa daro inuu na yiraahdo annagoo dhalinyaradii Bere Berbera ah oo iyo kuwii Soomaalilandba in mustaqbalka ay ku ciyaaro waayo waftiinka iyo Cabdishakuur Ciidin Berbera oo ninkii dhiiri geliyay dhalinyar ahaan aad ku dhiiri geliyay weey iyo dadka dayrtaaba maanta inuu dhahayo daawadan ku soo ogiya waayaan darawayn taana uu kama naafilinin laakiin sidaa wax sabtamayna imi wixii ka dambeeya bas Cabdishakuur xisbiga kumiye ayuu ku biiray waxa ka sabaxay xisbiga Cud waxay ahayd waa nin aad u baagwayn xisbiga dowladda kumiye la shaqeynaya waan yahay anagana ku taageersan Faisal waxa uu xungur ku dayo jabalaha maayaradu ku baaray isaga Maxamed Aamin oo maayarka gobolka Gabiilaya degmada Gabiilaya marka waxaan leenahay Faisal Waraabe tan way ka hoos carartay oo tii Jamal ba ku nabad gashay ee labada maayir dadkan ka maarmeen gudoomiyaha dhalinyarta cusub ee gobolka Saxil Cabdiqani Bibi oo ah gudoomiyaha dhalinyarta cusub ku soo dhawayay fadhiga gudoomiyaha aan maayarka Berbera Cabdishakuur Ciidin waa maayir nagu aanu dooranay xilki aanu dooranayna u haya in Faisal Cali Waraabe waxaan leeyahay in deemo wanaagsana waxyaabo badan ba berberi ay ka tirsanaysaa haddana aad maanta maayarkoodii soo dhigato oo ah maayarka wax noogu wax qabadka ugu faraha badan maanta gobolka berberi ka sameeyay idii ka yeelmiso ka dhalinyar ahaan ka yeelmino koodayaal ahaan ka yeelmino ka Soomaali ahaan ka yeelmino tii sabab daryeelay ayaa tu kala ku daraa xisbigiisa halka ka soo waramay iyo shacabkiisa halka ka soo waramay Soomaaliland waa ka war qabtaa sharciina uu jiraa wadanka sharci uu leeyahay kala suud gudoomiyaha waxa tolay markuu ka soo baxo maxa tolay xisbi oo uu noqdo golo deegan wuxuu sharcigu siinayaa inuu mandate kaga wareego oo ku doono ku biiri karo sharciina waa la garanayaa marka commissionku sharcigiisu way marin karaan laakiin se in saacada laga bilaabo maadaama uu ka wareeyo ka wareeyo karo ka wareeyo gudoomiyaha maxa tolay xisbigi xisbigu doono uu wareego sharciina uu baneenaya laakiin se xaqashada dambe iyo sabcad darro aad gudoomiyaha soo jiidayso kaga dul qaadan ma hadaan nahay gobolka Saaxiib lamideeda iyo gaar ahaan Soomaaliland ba siyaasiyadu badgacayto oo ka mid ahaa siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee u ciid garabkii Jamaal Cali Xuseen xilligana ku biiray xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye ayaa isagu si gaar ah Faisal Cali Waraabe ula hadlay wada ay gudbiyeen garabkii Faisal ee xisbiga Cud runtii waxaan u arkaa daacwad marin habowday inay tahay oo aan loo marin dariiqii sharci ee ay lahayd hadii ay dood ka qabaan waxay u gudbin lahaayeen guddiga diiwaangelinta oo xirfoodiin maaragtay oo xukumo kadib maxkamadda ayay u gudbin lahaayeen laakiin taa waxaan u arkaa inuu Faisal doonayo inuu ku ruxdo oo maaragtay uu deeq wax ku helo taasna waxaan leeyahay maanta waa dhamaatay Faisal annaga ugu dambeeyna waxaad ku ruxato iyo waxaad ku hesho xisbiga uu cid oo aad u sameysatay inuu noqdo dukaan adoo aad leedahay aad ku shaqeysato runtii tiina way ka dhamaatay kolka sabab oo maaragtay maanta daacwad ugu gudbiyay nin la doortay oo codkiisa ku jooga oo golahiisa ay doorteen oo maayira inuu maanta ilaaho waan bedelayaa daaqbo ma lahaba xeerka golayaasha deegaanka ma dhigayo inuu maaragtay daaxis buu bedeli karo xudin
لكن سببها وكواي كرو حلبان كوي حقيقة هي حركة كلها ديجان كا صدق قوم بنا أقوى وين وحلبان وكواي كرو حلبان وحويان إنه قريه ذو ينص عسله إنه حكم المحكمة ذو كله سببها سوقوا وين سببها هنا كم عدا مارك تدعوت ده يقبين كوكا وحن قباؤهم إنا تهاي مارك تدعوت مرن هواصن أو عن طريق ذي الأمر فيصل له يهاي من كشان يتوان سو سمالان هرتاجنا هذي شرع اللي جه الله صدق شر توني ينو مشرح نقضوا يدوهون قرن كسبان لان يد الدستور كذا شرعي ملا عليك يقولن انقف مواطنا وحسبي مارك تمثلية وصدق شر وترتمي كمان ملا شرعي كمان تعلو مبارك نيرك ستار تي في بربرة.